السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب بدر قيمه هي قدر انت مدن اسيدا توسكا نقل سعد برتين نقل كميديا سوسون نقود ونكسن وحيس بدن ورجيني يا ادقو عافمات قبائنات هل كان مركل كوسون نقوتي مركو هري وحن امها دعليني يا الله سبحانه وتعالى او مركل انقو عافمات قبنا ان كل ميي مركل انقو فرحسن ان كل ميي ما انت وحن كو فرحد ماشي وقود بيسي فرحد ان بدن صدن كيسانو اي ان بربركو كجرن لنا وليين mar un bay dhici doonta la isdhahayay balse maanta la taagan yahay oo ay dhacday markii hore waxaan ka codsanayaa bila shuruud muqaalkan horta inaad share gareyso like na aad saarto maxaa yeelay qarannimada iyo madaxbanaanida teeni dhuleed ee Soomaaliya waa haysanaa maanta wax badan in badan aan naawulaynay ayaynu maanta gacanta ku dhignay wax badan in badan aan isdhahaynay goorma ayay Soomaaliya go'aanadeeda ay miro dhali doonaan wax badan baan waxaan kaala hadlay wax aan isdhahayay way imaan doonaan balse maanta la hayo waa ciidamada gorgor haramcad duufaan iyo kuwa waran loo yaqaano oo lagu wareejiyey amniga guud ee xerada xalane maxaa yeelay horey waxaan kuula wadaagay 2 toddobaad ka hor in lagu wareejin doono hadda si toos ayaa loogu wareejiyey goobta lagu wareejinayayna waxaa ku sugnaa wasiirka amniga cabdullaahi maxamed nuur wasiirka difaaca abukaate xasan xuseen xaaji iyo wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya cabdisaciid muuse in badan waa qorshe la naawulayay in badan waa mid juhdi loo galay in badan waa mid loo soo jeeday in badan waa mid muran dheer iyo dood dheer loo galay tafaha ayaa la isqabsaday maxaa yeelay ciidan ayaan leeyahay ciidamo annagu mar walba aynu ku aamin karno ammaanka ayaynu leenahay waay aad u xukumaysaa xerada xalane waay xerada xalane aad ugu dhigaysaa dal kale ammaankaaga aniga ayaa sugaya wakiiladii beesha caalamka go'aankii waa qaateen looma kala kicin shir shalay dhacay looma kala kicin shirkii dhacay waa sidaa ayaa lagu kala saxiixday oo lagu kala wareejiyey ciidamadii oo hubaysna gudaha ayay u galeen xeradaas meel ku qoro maanta marka hore muuqaalka share gray oo like saar wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in ciidamadaas sida gaarka u tababaran ay xilligan markaa guud ahaanba ammaanka xaruntaasi ay si gaar ah iyo si guud ahaaneedba markaa ay ula wareegeen sidoo kale qorshahan ayaa waxa uu ahaa mid inta badan markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay xusulduubkii ugu weynaa ay markaa ugu jirtay xusulduubkii ugu weynaa ay xilligan markaa iyadu inta badan ay ku naawilaysay in qorshahaas mar un uu hirgeli doono balse ugu dambeyntii maanta ciidamadaasi ay xeradaasi amnigeeda guud ahaanba ay iyagu la wareegeen qorshaha ugu culus ee xilligan laga filayay dhinacyada wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu ahaa in guud ahaanba qorshahaasi ay ka hor imaanayaan balse markii dhinacyo badan ee wax laga tusay waa ay qaateen markii dhinacyo badan ee xilligan dowladda Soomaaliya ay u cuskatay oo qodobo badan oo dhinaca istaraatiijiyadda amniga lagu tilmaamayna waxa ay markaa ku noqotay mid ay u riyaaqeen oo dani badan ay iyagu xilligan ka dhex arkeen wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba ciidamadaasi oo isugu jira qaybo kala duwan saraakiil xigeenno dabley alifle iyo guud ahaanba markaa iyagu ay noqdeen kuwo si gaara halkaasi ammaankeeda gacanta ugu hayo ciidamadana ku amraya sidii horey xeradaasi ammaankeeda loo sugayay ee xilligan u noqoto mid markaa guud ahaanba uga qayb qaadato muuqaalka noo share gray haddaba su'aasha aan doonayno in aan markaa idinkaga tagno waxa ay tahay maadaama ciidamadaasi sida gaarka ahi ay ula wareegeen amniga xaruntaasi maxaad xilligan ka filaysaa in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigi doonto meelo kale miyaa jira xilligan dowladda Soomaaliya u baahan in tallaabo ceynkaas oo kale sida xerada xalane oo kale inay uga qaado muuqaalka share gray tan iyo kulan dambe nabadgelyo.